markale aya maanta u dib u dhac ku yimid heshiiska labada xisbi mucaarad ee uxid iyo wadan oo isku dhinac ah iyo xukuumadda talada haysa oo la filayay in maanta go'aan laga gaadho. Dib u dhaca hore ayaa yimid kadib markii shalay oo axad ahayd lana wada sugayay guddiga dhexdhexaadinta ee guddoomiyaasha labada gole ee guurtida iyo wakiilada Soomaaliland ay shaaciyeen natiijada qodobada ay ku heshiiyeen mucaaradka iyo xukuumadda uu ku soo beegmay aaska rabbi naxariista jannaha ka waraabiya marxuum sheekh aadan xaaji maxamuud xiire aadan siro oo shalay lagu aasay xabaalo ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa, kaas oo ay ka qayb galeen dadweynaha oo tiro badan oo ay wehelinayeen madaxda xukuumadda, shirgudoonka labada gole iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka. Saaka oo iyana la sugayay loona ballansanaa in la shaaciyo go'aanka ayaa mar kale dib u dhac ku yimi kadib markii guddoomiyaasha labada gole ee guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo wakiilada Cabdirasaaq Khalifa Axmed ay sidaasi ka dalbadeen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixe Cabdi oo ay Saaka aroortii la kulmeen. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in ay wax ka dhimayeen ama qabyo ka yihiin guddoomiyaasha labada gole ee guurtida iyo wakiilada oo guddiga dhexdhexaadinaysa labada dhinac ee mucaaradka iyo xukuumadda. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka oo si dhow ula socda shirarkaasi ayaa u sheegay telefishinka CBA in aanay dhinacooda waxba ka dhuloolin, hase yeeshee ka dhursugayaan horta ay ku dhawaaqi doonaan shirgudoonka labada si gole go'aanadooda maadaama ay siiyeen kalsoonida. Waxaa intaasi sii raacay in ay u dhowdahay in marka ugu horeysa ilaa caawa ay ka filayaan in ay soo dhammaystiraan waxyaabaha qabyada ka ah guddigaasi, sidaasi darteedna ay ku dhawaaqi doonaan natiijada. Khilaafka xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda oo marmarka qaarkii gaadhaya meel sare ayaa soo dadajiyay xiisaha loo qabo qodobada ay ku heshiin doonaan mucaaradka iyo xukuumaddu, waxaana si weyn loo wada sugayaa go'aankaasi gacanta ugu jira guddiga dhexdhexaadinta oo ah shirgudoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada Soomaaliland.